بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. adduunka aan ku noolnahay qof walba ama muslim ama gaal culays ayaa saaran, laakiin culaysyadu waa kala duwan yihiin. qofka muslimka ilaahu yaqaanaa, culays kastoo saaranna wuxuu u arkaa in ay khayr tahay hadduu uu markaas ku mashquulsan yahay wax khayr ah. duco waxaa jirta oo cajiib badan oo saxiix ah xadiiskiisa, oo caisha radia allahu tacaala canhaa, caaisha umulmu'miniin na bartay. ducadaasna waxay ka baratay nabiga calayhi salaatu wasalaam. caaisha waxay leedahay, nabigaa wuxuu i baray duco oo urursan oo wax walba bini aadamka uu raadinayo oo dhan uu ka dhex helayo. bini aadamka wuxuu raadinayaa, waxa ugu horayso waa janno, ducadaas way ku jirtaa. bini aadamka wuxuu raadinayaa caafimaad, ducada way ku jirtaa. bini aadamka wuxuu raadinayaa inuu lacag helo si u noolaado nolol fiican, ducadaas way ku jirtaa. bini aadamka wuxuu raadinayaa inuu helo xaas, hadduu nin yahayna gabar wanaagsan oo xaas u noqoto, ducadu way ku jirtaa. hadday gabar tahayna waxay raadinaysaa nin fiican oo ninkeeda noqda oo wanaagsan, ducadu way ku jirtaa. haddii laysguursaday oo qoys la yahay oo qoyskaasi aan rabno inuu noqdo qoys wanaagsan, ducadu way ku jirtaa. dhan kale markay aad ka fiiriso ducadan waxaa ku jirta haddii wax walba oo dhib ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay, haddii aad rabto inaad ilaahay ka magan gasho, ducadu way ku jirtaa. cudur haddaad rabto ilahay inaad ka magan gasho, ducadu way ku jirtaa. shil gaari ah haddaad rabto inaad ka magan gasho, ducadu way ku jirtaa. ilmo caasiyaal ah inaad dhasho ama ilmahaaga ay noqdaan, haddaad rabto inaad ka magan gasho, ducadu way ku jirtaa. haddaad rabto inaad ka magan gasho wax ku dhibayo oo kugu soo socdo, ama korkaaga dhibayo, ama maskaxdooda dhibayo, ama qalbigaaga dhibayo, ama gurigaaga dhibayo, ama carruurtaada dhibayo, oo aad rabto inaad ka magan gasho, ducada way ku jirtaa. ilaa culummada ay yidhaahdeen ducadan waa jaamic, macnaha waxay ururisaa wax walba. qofkii nabiga calai salaam ducadoo koobanaa idiin sheegayaa, kadib waxaan isku dayayaa ducadoo qoran caawa hadduu ilaahay yidhaahdo inaan idin soo dhigo whatsappkayga, ama aan u soo diro umu yuusuf, oo iyadana markaasi ay idin soo dirto iyadoo qoraal ah. ibnu maajih iyo imaam axmed iyo waxay yidhaahdeen, imaam albani wuxuu yidhi ducadan xadiiska waa saxiix. ducada waxay ku bilaabmaysaa, qofkaa gacanta kor u taagayaa, waa weyse qaadanaysaa, gacanta kor u taagaysaa, qiblada u jeesanaysaa. ducada waxay leedahay ku bilaabmaysaa, allaahuma inii as'aluka min kulli khayrin. fiir waxay ku bilaabatay, allaahumma ilaahow inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min kulli khayrin, wanaag kasto, wax walboo khayr ah. caafimaadaan ku weydiisanayaa, ilmo wanaagsanaan ku weydiisanayaa, shaqo xalaalaan ku weydiisanayaa, gurigaan ku weydiisanayaa, business xalaalaan ku weydiisanayaa. min kulli khayrin. fiira waxa ku xigo caajilihi wa aajilih. caajilihi kiisa soo degdegaya hadda isi, wa aajilihi iyo kiisa khayrkaan ku weydiisanayo haddaad dib u dhigtayna ilaahu isii.
ilaahay subxaana wa tacaala marka qaarkeeda khayrka waa kuu dedejinayaa ama wanaagga aad raadinaysidna marna dibaa laguu dhigayaa labadaba ilaahu subxaana wa tacaala isii waxa waye marka wixii khayr oo dhan markaasaa waxaad leedahay ducada allaahuma inii acuudu bika min kulli sharin tii hore raalli ahaada waxaan ka soo booday markaa dhahdo caajilihi wa aajilihi waxaad leedahay maa callimtu wamaa lam aclam waxaan ogahay oo wanaag ah ama khayr ah iyo waxaanan ogeynba wa as'aluka waxaa leedahay allaahuma inii as'aluka min kulli khayrin caajilih wa aajilih maa calimtu wamaa lam aclam ilaahu waxaan ku weydiisanayaa wanaag kasto caafimaad guri wanaagsan caruur baariyaal ah wax walboo khayr ah oo dhan kiisa soo degdegaayo iyo kiisa soo daahayo waxaan ogahay iyo waxaanan ogeyn wa acuudu bika ilaahu waxaan kaa magan galay min kulli sharin shar oo dhan caajilihi mid soo degdegaayo hadduu ahaaba iyo wa aajilihi mid soo daahayaba labadaba ilaahu adaan kaa magan galay marka shar maxaa ah shilka waa shar cudurka waa shar marka ada waxaa dhahday shar oo dhan maa aclamu waxaan ogahay macnaha waxaad og tahay shar badan aad og tahay aa jiro cudurka waa shar waa og tahay shirka waa shar waa og tahay caasinimada waa shar waa og tahay laakiin waxaa ogeynaa jiro oo shar ah marka ducada quruxdeeda waxaa ka mid ah maa aclamu maa callimtu minhu waxaan ka ogahay oo shar ah oo aniga aan ogahay iyo maa lam aclam iyo waxaanan ogeynba oo adiga aad og tahay inay shar yihiin ilahu adaan kaa magan galay ducadaan sii wadana marka ducadu waa socotaa markaasaa qofka wuxuu leeyahay allaahuma ilaahu innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa maa sa'alaka wax walboo uu ku weydiistay cabduka wa nabiyuka sala allahu caleyh wasalam fiir weyninka ducada rasuulkuna wax badanuu ilaahay weydiistay khayr oo dhanna isagaa og bini aadan oo dhan adduunka marka laysku keeno midka ugu khayr og waa nebiga calay salaam marka khayr oo dhan wuxuu ogaana wuu weydiistay marka waxaad leedahay wax alle wuxuu ku weydiistay oo khayr ah addoonkaaga nebi maxamed alay salaam ilahu anna waa ku weydiistay marka waxaad leedahay khayrkaasi oo dhan ilahu adaan ku weydiistay wa acuudu bika waxaan kaa magan galay ma stacaada bika minhu cabduka wa nabiyuka wax alla wixii shar ah oo uu kaa magan galay nebiga calayh salaatu wasalaam iyo addoonkaaga wax walboo shar isagaa og wax alla wixii shar ah uu kaa magan galay oo dhanna ilaahu subxana wa tacala anna waa kaa magan galay ducadu quruxdeedu way sii socotaa allaahuma innii as'aluka aljannata annagoo dhan jannaan raadinaynaa ducada dan maxaa ku xigto qaybta saddexaad ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa aljannata jannadii ilaahu jannadaan ku weydiisanaynaa wamaa qaraba ilayha iyo wixii jannada ii dhoweynayo waddadeeda maaragtay i raacinayo inaan galo oo min qowlin wa camalin oo wax lagu hadlo ah iyo wax la sameeya ah marka bini aadamka waa labadaasa ka soo baxa bini aadamka ama wuu hadlaa ama ficil uu sameeyaa ilaahu hadal kastoo lagu hadlo oo janno lagu gelayo ama ficil kastoo la sameeyo oo janno lagu gelayo ilaahu taasna isii weli weysi socotaa ducadii allaahuma innii acuudu bika min annaari ilaahu waxaan kaa magan galay naar xaggeedoo dhan wamaa qaraba ilayhaa iyo wixii naar ii dhoweynayo ama waddadeeda igeynayo oo dhan oo min qowlin wa camalin ilaahu adaan kaa magan galay taasna waa cadaab oo dhan iyo xanuunka wax alla wixii cadaab la xiriiro oo dhan ducada quruxdeedii halkanay kusoo gabagaboobeysaa allaahumma ilaahu innii as'aluka waxaan ku weydiistay an tajcala kulla qadaa'in wax walboo xukuntay lii aniga
oo qadahaaga oo xukun ah oo igu dhacay oo aad og tahay waxaan ku weydiistay inaad ka yeesho khayran allaahumma innii as'aluka an tajcala kulla khadaa'in lii khayraa wax walboo igu dhacoo dhan noocuu doona ha ahaado dhacdadaasi wax walboo igu dhacoo dhan xitaa haddii xanuun aan dareemo ilaahu khayr iga yeel haddaan dareemo in wax uun uu igu dhacay wuxuu doona ha ahaado ilaahu khayr iga dhig ducadaasi waa idin soo qorayaa xifdiya ku ducaysta maalin walbo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin siinayaa wax walboo khayr ah oo aad raadinayso dhan oo kaa maqan ilaahay wuxuu idinka xijaabayaa wax walboo shar ah oo aad ka cabsanaysid oo aad og tahay iyo waxaadan ogeyn oo dhan marka ducadaasi culummada qaar ama culummo badan aan dhehe waxay yidhaahdeen waa acdam ducaa oo rasuulka caaisha uu baray waa ducada ugu weyn oo rasuulka uu baray calayhi salatu wasalaam caaisha radia allahu tacaala canha marka waana soo dhejinayaa videogan oo facebooka oo aan duubayana hadduu ilaah yidhahdo waa idin soo dirayaa saad ducada u xifdisaan hadduu ilaah yidhaahdo marka casharkeena maanta intaasuu ku kooban yahay ducada ugu weyn oo caaisha rasuulkay ka soo guurisay calayhi salatu wasalaam say noo barto wax badanaan u baahannahay muraad badanaan leennahay dad qaarkood waxay leeyihin muraad waxaa ka maqan sharci waddamo ay joogaan ayaa waxay codsadeen inay helaan warqadahaasi ay ku joogi lahaayeen ducadaasay ku jirtaa dad badan ayaa xanuunsan caafimaaday raadinayaan ama wuxuu u raadinayaa xaaskiisii ama hooyadiisii ama aabbaheeda ama ilmihii inta naga xanuunsan ilaahay ha caafiyee ducadaasay ku jirtaa caafimaadkooda dad badanaa waxay raadinayaan carruur ay dhaleen oo dhib ay ku qabaan carruurtan ilaahay baariyaal ha ka dhigee ducadaasay ku jirtaa dad badanaa waxay ka cabsanayaan wax dhibayo oo u muuqda iyo wax dhibayo aan muuqan wiilaa ii yimid maalin dhexdaasi ducadan weli ma barin laakiin ducooyin kalaan baray wuu caafimaaday alxamdulilah tahliilna oo qur'aankaan ku dhammayn wuu naga qaatay asoo murugsan uu noo yimid walaalkiisaa la socdo oo aad macnaa u murugsanaa waxbuu arkayay uu ka cabsanayay dabada in la daba taagan yahayna wuu dareemayay meel kasta uu joogana inay cid heesato marka shaytaan ayaa u sawirnaa mar kasto oo maskaxdiisa ee raadna ku yeelatay muuqaalkiisana dhaawaca gaarsiisay ducooyinkii aan u sheegaan idiin bari jiray oo 10 duco ahaa min boqol in la akhristo ugu yaraana 1,000 subaxdii uu akhriyo salaada fajrka kadib habeenkii salaatuleylkana inuu akhriyo aayatul kursi ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kaco waad ogtihiin salaatuleylka waa salaada markaad u istaagto ducadaadana la aqbalayo ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo degaa thuluthul akhiir markaasuu leeyahay hal min saa'ilin fa uctiya qof wax weydiisanaya ma jira ducadan ku ducayso waa siinayo weli ilaahay subxaanahu wa tacaala hal min daacin qof ducaysanaya ma jira astajib lahu waa u jawaabaya ducadii waa siinaya hal min mustakfirin qof dembi dhaaf weydiisanayo dembi galay ma jira dembiyaan ku wada jirnaa fa aqfira lah waa cafinaya ballanqaadkaasaad haysataa raaxaad ku jirtaa ducadan xifdi halkaasaan ku joojinayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu